maamulaha shirkadaha Daabshiil Group Cabdirashiid Ducaale ayaa ka qayb galay munaasabada dhagax dhiga dib u dhiska suuqa Waheen. Maamulaha ayaa ka hadlay ahmiyadda uu suuqa Waheen u leeyahay ganacsiga geeska Afrika. Sidoo kale maamulaha ayaa ka tacsiyay bulshadii iyo ganacsatadii ku hanti beelay suuqa Waheen ee magaalada Jigjiga oo habeenkii xalay ahaa uu dab ka kacay. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin u gurmashada dadkaasi isagoo hoosta ka xariiqay in dhismaha suuqa Waheen lagu gaaray midnimada shacabka reer Soomaaliland. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhacay Jigjiga oo ah walaaladeen markii Waheen dhibaatadu ka gaadheen ina caawiyeena soo gaadhay. Ilaahay ha u fududeeyo dhammaana diyaar baynu wada nahay inaynu kala qayb qaadano wixiynu la qaban karayno. Waheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday midaysan yihiin dowladoodana la shaqaynayaan in horumar la gaari karo. Habeenkii dabku dhacay anuu Hargeysan joogay, qofkii joogana wuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel walba laga taabtay. Waheen ma ahayn ganacsi Hargeysa kaliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsada ay geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen, kuwii dibadda joogay, kuwii gudaha joogay, iyo kuwii gobollada kaleba ay joogeen. Lacagtii la ururinayay, tii dowladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysay, waxaa la isaga soo ururiyay meel walba qof af Soomaali ku hadla uu ku nool yahay, ama Kenya ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato. Meel walba qof walba Soomaali oo dhiig leh wuxuu doonaya inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaadhay. Waxay muujinaysaa Soomaali meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan. Maantana taasaa Waheen tusaale u ah. Anuu shaqsiyan subaxdii dabkii soo qiiqaya baan halkan imi, hablihii aan ugu yimi qaar ka mid ah halkan fadhiya. Waxaan garanayaa inaan gudaheeda ugu soo galay iyadoo madaxweyne wixii haysatay ka gubatay, dabadana ay urayso khudraddii, hilibkii, kalluunkii, wixii dabka gaadhay oo dhan ay joogeen, iyaduna nasiib darro ay markaa caafimaadkeeda aan wanaagsanayn oo qiiqii iyo dhibaatadii halkaa taalay ay ku dhigay. Hablahan ka hadlaya waa hablo maaha sheeko kale, halkaasay fadhiyaan madaxweyne. Maantana bacmishtarigood wuu soo noqday, dhaqaalahood wuu soo noqday. Waxaa la odhan karaa wuxuu sii kordhay mooyaane, wax hoos uga dhacay lama arki karo. Taas waxay muujinaysaa inuu qofku khasaari karo, dhibaato dhici karto, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga soo kaco, in laga midoobo, in hore loo socdo. Mar walba dabada Daabshiil lahayna inaan horumar ka qayb qaadano, kaa hore iyo ka dambe diyaar ba madaxweyne u nahay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay dib u dhiska suuqa casriga ee Waheen. Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib soo kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqaasi uu ka kooban yahay oo ay ka socdaan dhismayaal casri ah. Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabeelle TV.